shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan ugu hadlay isu soo dhiibitaanka uu isu soo dhiibay Sheikh Mukhtar Robo Abu Mansur oo ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba Khadar Xareed ayaa inoo hayay warbixintaas. Sheikh Mukhtar Robo Abu Mansur waxa uu ururka Al-Shabaab ka tirsanaa muddo ka badan 10 sano, waxaana muddadii uu ururkaasi madaxda ka ahaa gudaha dalka ka dhacay weeraro kala duwan kuwaasoo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur xoogan. Waxaana inta badan qaraxyadaasi mas-uuliyadoodu sheegan jiray inay ka dambeeyeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isku dhana. Horey waxaa ururkaasi uga soo baxay xubno uu ka mid yahay ama xubno ay ka mid yihiin Sheikh Xasan Daahir Aweys Zakariya iyo xubno kale. Maalintii shalay ahayd ayaa Mukhtar Robo Abu Mansur oo wariyaasha kula hadlay magaalada Muqdisho waxa uu shaaciyay in ururkaasi Al-Shabaab uu ka baxay 5 sano ee ugu dambeysay. Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay isa soo dhiibitaanka Mukhtar Robo Abu Mansur ee dowladda Soomaaliya iyo qaabkii ay dowladda Soomaaliya ula macaamishay. Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku soo bandhigay aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan in Mukhtar Robo Abu Mansur Cali uu isku soo dhiibo dowladda Soomaaliya ayaa qaba fikrado kala duwan. Qaarkood waxay qabaan in maxkamad la soo taago, halka qaarkoodna ay qabaan fikrado kala duwan. Dowladda Mareykanka ayaa dowladda Soomaaliya ugu hambalyeysay qaabkii ay u wajahday Mukhtar Robo Abu Mansur, halka dhinaca kalena hay-adda xuquuqul insaanka u dooda ee Human Rights Watch ay ku baaqday in baaritaan dheeraada lagu sameeyo xubnihii ka dambeeyay dilalkii kala duwanaa ee ka dhacay Soomaaliya muddadii ay kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirtay dowladda Soomaaliya.